bismillahi ramanraxim asalaam alaykum waraxmatulaahi wabarakatu kulenti wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadlayno qorshaha horumarinta dhaqaalaha dalka kaasi uu marti nogu yahay wasiirka wasaaradamaaliyadda ee xukumadafe ee somaalia docr cilmi maxamuud nur waxaan barnaamijkeenna diradda ku saari doonaa guud ahaan hanaanka maaliyadda dalka caqabadaha jira qorshaha horumarinta maaliyadda dalka arrimaha dein cafinta

caqabada rasmiga ah ee aan dhihi karno way hortaagantaha in lacag lasoo daabaco maadaama dowladihi u dembeeyey mid kasta ay dooneysay inay tilaabadaa qaado hadana aay gaarin ilaa ley ta ugu horeysa waaahayd o muhiimkai laba arimood midina waa farsama midina waa maaliyad weyn mark maaliyada ayaaraasaas

أيام هو مر كوكب تين الميزانية دا، عالمر، أيام أيهم هو توح كوبا ومكتي طبعا كوبن، ااا ومكتير ده الميزانية ده وحكت ريزي مر، لكن من تي كده بيسوي كل يوم كم ما ما برنامج كده عارفينه؟ حقوق مايا. برنامج كده عارفينه هو برنامج بالعرنوية، ورونتي ساول صعوتان وحوي وضم ودكينو ااا برغي دولة دي ريجيم ك الموازيات بروحه اللي جيسي بواحد وقعد معي.

شو دول نيمو دول لقى نمبر وان خارش بوليسكا كا وحبرشة دي عثمان ها بوليسكا كا وحبرشة دا عثمان كا طبعا حلال جيلي عثمان كا إيه دي بوليسكا كودو إيه وحبرشة تلقت عشورة إنه وي كابن تا لكن واحد اللي ومشاريع هو مشاريع ده كانوا كهلنا ما قعدوا لأنهم كه ما أنت وزارة دم حوها يعرف ما تكو حي العكبة ذا حوها أفر بقوله مليون بيمعمولة يسا عشرة تينا كم صباح ده

mida lacagta anaga noogu muhiimsan maadaama aan bulshadii au adeegeno oo qolawalbah bulshadi a kudhexjirto waxaan ka baxay jaamacadda muqdisho kulyadda dhaqaalahaee mamulka hadda waxaaagaasimo ka ahay tv slam kaba la dhaho oo waxbarasada wagalinta bulshada ka shaqeeya oo dhawaan hawada soogalay sidoo kalena bulshada ayaan adeegyadeeda qaban jiray dareenkeenaana diray iyo dadnimadeena wax doladnoohaonaadeeiaa qof walbo soomaliyana sasaa laga rabaa marka su-aasheeda waxay tahay ma waxay ku joogtaa dhiiragelintii maadaama hadda aad joogto booskii wasaaradda lacagta ma dhiirgelintii ayay ku joogtaa oo hadda ciddambeoo kudhirgelisosugso ama adigooadhiirgelinsa malahane qoladii aad kasoo tagtay oo gudiga maaliyadda hsmaadsugsamase qorsho cad ayaad ka leedahay in duruufahaad noosoo sheegto culayska badan laga leexiyo dhaqaalihii wadanka si lacagtii wadankuu lahaa oo muujinaysa astaanti i qaranimada dalka aadusoo celiso qorshe cad ma noo sheegi kartaa ooaritaala xiriirta maxayelay maadaama bulshadii aan kudhex jirno e dadkii e telefono oo lacago e vc ama lacagahankale lagu kala xawiisho kuma jiri karaan e hadda dadka aadka dhaqaalahooda hos u dhacay waxaakamida dadkii ama wareejin jiray cadayga ama looska wareejin jiray ama baalashalaakabahanoocaasnjira hadda waxa loo wada wareegey insubarmaketyadii cadyadii itaa laga iibsanayo rushka ahaa oo dadkii dhaqaalahodimasakntahoosdacay ara qorshaaaaan kaa sugaynaa labo xaanoo sheegtay gobolka banaadir canuutaugubadaiakasoo xaoorg ualanakaweydiiyey laki jawaabahaasuma filna dahliga dadka waa laga aruuriyaa canshuurta qaar waa la xoogaa oo qasabaa looga qaadaa oo waalahandadaa haday bixi waayaan qaarna ayagaaba dadkii ogolo lacagtii daamkdoladimda inaogaaaaana marka ma no sheegi kartaa eelacagta dakhliga e gobolkan banaadir ka soo xarooday si aan u ogaano emashaariicda horumarneed ee adeega iyo kaabayaasha gulshada waxa lagu qabto iyo waxa egaabiska ka jiraigaxaasocdaajamda banaadir magagamamed amed xaa xaaka hadlayaa bajetka dowladda i waxaaku jirana in sanadbaa nala kabo ea gaarno isk ilaaso i isuilaanwadno maadaam nalakaba ma noqon dal xor eh ismaamuli karo

aad <aunque> bay ugu yar tahay <mehranoughs> miisanada laag mlyan oo la geliyo markaad fiirisid iskuulada iyo waamarkaa tagto agabka yaala iyo siduu u samaysan yahay iyo qaabka dhismihiisu u egyahay aadhilitaod gacnt hasnaadlxita <writers> hadii lacag badan ay maradeeqbixiyaash geliyaan ay noqoto in la helo kormeeryaal saamarag dhankeen kasocdo oo lacagtaas meeshua <odysna> sida u baayso finaan lahayd

waxay ku xidantahay inaan dhammaantn iaisku tegno ora dalkeena na abadlubaantahay mm -hmm. asuuliyad wadareed dammant inaan isku taagno ku noolaan karimayno dagaajoogaabadntwobaadledhii dalinyarada gesges gud iyo dibad diaaaa codka nabada mm -hmm. onaadof mm -hmm. orij jirt la dagaalaa o dadkan inuu baabiiyo doonaa

waxa dagaalka markaa logu horanaa kuwaasay qoriga u sitaan ay u dagaalamayaanl bal inta ugu badan laa marksoo dhegalaana wale ma aa eea dadu ugu badanyahatmaadaan i inta ugu badan dil ska noqoto aaaankuuganahaoo inay dhallinyaradeenna iyo waxgaradkeeno dhani halmar qura istaagaanhadaan aya

investment loo bedelo halka kashka laga siinayo ayaabaaaaduhirsu-aasha ugu horeyse waxay tahay maadaama uunala joogo wasiirka maaliyadda dor cilmi masuulna ka ah arimaha maaliyadda maxaa ugu tala gasheen maadaama ogna qofka soomaaliga inkamka soo gala uu ku shaqeeyo private eo public intaba lacagta ugu badan qeyb kamida wax uga baxdaa acagta guryaa o mwaxaa moodaa qofka soomaaliga lacagtgu baxdo guryaha qiimaha uu ku kireysanayo ama si kaledaau dhaho dhulka magaalada muqdisho waxamodaa mark loo firiy wadamada kale naga hormarsan inuu ka qaalisan yahay maadaama cntral bankigaiyo wasaarada maaliyaddn a qeyb ktaay a iriiramaxaa uga aadanqosaaaaaadweydiataamaadamdowladda maxaa u diiday

ma dowladda federaalka ma wasaaradda maaliyaddae dowladda federaalka baa awoodii maamul goboleedyada marooqsanaysa oo heshiisyada ka baoo cliaaoodaasalaamu calekum raxmatulah barakaatu mudane wasiir aadaad u maadsan tahay keliya waxaan rabaa hal su-aal in aan weydiyo wasiirka mar walba waxaa la sheegaa miisaaniyadda dalka ma suurtagal ma tahayin buhada ama shacabka ay talo ku yeeshtaan mianiyadad su-aasha wediina waxay tahay maadaama wasiirka maal daka a tahay maxaa hor taagan in soomaalia deen cafin hesho ama deynta laga cafiyo maxayse wasaaradda u dhigan tahay wejigi kooaad eedeecafinaa laki amar waiirk aansiyo oga jawaab

alaga yaaba arimaha mashaariicda horumarineed i kusaabsan meelaha qaarkood grevens oga cabasho ay kasoo dhici karto wasiirada qaarkood waa suura gal lakin arimahaasi arimo wada shaqayn la'aana maysan gaadinukumada iywasaaada maaliyada idowlad goboleedyadu wada shaqayn xoogle iyo iskaashi ayaa ka dhexeeya

wildgabahaiusgbgbesalam alekum wraxmatulahi wbarakatu magaciyg waa cabdirshie abdulahi diiriye waxaan ka mid ahay dhalinyarada ka socoto jaamacadda umadda soomaaliyeed kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka sacaadat wasiir waxaan qabaa su-aal la xiriirto canshuurta ama taxiga onahay wadanku siduu horumar u gaar wax muhiimka domesticsinla sameeyo taasna waxa base icanuurtaaweynaa aboanoqolheyd inla balaariyo canshuurta besekeeda inla fududey systemka canshuur bixinta sidoo kale in maamulka canuurtmrtsytmaa agaajiyomaliamarla fiiriyo cansuurtaintbadan maasuqeed aad buubada casuurta systemk bixinteedana waa suuqa mudoa lagu bixiyaa meel ma jirto dhanka kale sectoreskal canshuur aad u yirii dekaaiyo raadiidaacanuut sistemkeedi la balaariyo inta aanan la gaarsiin in maamulgoboleda smidoo ale uaaa ila canhuurta aa kasii aboway canhuurta ainta badanaahoos imaadaa wasaaradda maaliyadda nidaamkeeda marka siyaasaddii iyo ayadu way isku dhex milan yihiin maxaa diidaa in indipendent system laga dhigo oo madax bannaan laga dhigo si shaqadeeda si loogu tala galayadihbismila magaceygi waa cabdiqaadir axmed maxamed oo dhigto kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda ummadda soomaaliyeed wasiirka waxaan weydiilahaa hal su-aal oo ah إنت بدنا نحالة شئ إن نالشة أو ضلك سواء ماليات كتير سنة هاي حولها النال إياه بيرح أي. هذا مركلة ميزانية ذالك دا لعكت تلو قرشي إن أولا صي وزارة دمال وزارة أو بيرح أي وزير ده حنا نده حولها قاد أي ويرته مركل وزيرك وحويدي لها عرنت اسمها إنك وقرشة سن سد بواقيس لوجس ما أولا صح برايارة تسك ميزانية آه ذالك دا دا واي وسؤال مهم إن يعني وزير وحن كويدينا ما حد إنك على قرشة إيه هنتزم جور تدأ وذالك اللي هي soo ma haboone in la iska iibiyo yadoo oo hei dhaqaalo lo ehantida maguurtada oo dalka leeyahay oo dayacan maxaa idinkaaga qorshee soo ma habooni in la yska iibiyo si loo helo daqli ku filan dalkeena iyadoo loo maraa sharciga iibka qarankaaaeedu marka hal uaal weyaan waxa maadaama g d bga dalku uu ku tiirsan yahay mar walbana ama la eego exbortgayo imbortgalsu egoaa alwaaaraa dalkawuka dhawaajiyaymaali hore imortgada gaao gbga dalasiloo kordhiyo suurtagal mataa in imbortgena la yareeyo exbortg la kordhiyo dadki agricultura mar beerhii fashaano kaleeto lagu diiriglidfcwaiirka ia weydiiyo xukuumadda uu ka tirsan yahay waxay gudiguuga dhigay nidaamkooda dhaqaale nala wadaageen inay gudigu tahay <muchas> kobca dhaqaalaha yaraynta shaqlaaanta iyo deencafinta marlyaad kobca dhaqaalahana waxaa muhima in wadanka uu yeesho kaabayaa dhaqaale ku jirsan yahay maalgelin lahelo dka wa soo saarkiisa dioo gogo majia qorhe ay wasaarada maaliyadu maadama daamka siyaasada daaamulalqoiyeen

ma dad aasay jeebkooda ku dhacdaa maadaamaashaqaalana lagu qaadiaala dadbuamaudimid deafinawiirwaku maadcelinaa ida fursadaanoo siisay waxaa rabaa su-aahan waxay u dhigantaa wasiir waxaan ognahay xukuumad aa kaa horeysay marka xukuumadahaas maanta ma is leedaa fursada ayaa haysataa

warshado hore oo dowladda ay lahaan jirtay oo in badan wax ka qaban jiray haday noqoto miisaanyadii iyo haqlaaanta dhaliyaradaakaga aadan waiir in warshadahaas dib loo maalgeliyo ha noqoto dowladda ama hayadaha ama wadamada caawinaadda aan ka qaadano inay maalgeliyaaagaandbyge

xoolihiisii m uu ku cadeeyey haddii markaa isgoo la caydhsanayaa uu kaaga soo galo xaggaas maxaa sharci kaaga yaalaqof dad soo laayay ummada soo baabaxshay bangiya soo jabsaday xoolo m la raadinayo aduunku raadinayo ayaa m iska imankarwdn l

haddii shuruuc qabatan la waayo de waxaa tahay meel mugdi ahoo cid walba gabbaad u noqon karacidku maal gashan kastaana ma jirto cid u kulo heshin kartaana ma jirto cid aad xidhiir la yeelan kartaana ma jirto dalka dhan iyo adigaba cunaqabatayn ba lagu saarai dabcan waa kamid wanoga yaalla sharci <laughs> kale oo reeri la baas <laughs> gareeyey mar hore oo harciga nti malylantirorsinacadagaaaamaaliyada lagu <laughs> iyo argagixisada iyo ladagaaanka maal dhaqista maal si aldanloo soo helay ama lasoo xaday iagu kala bedsho lacadeeyohoagoidaai

ayaa mogtahy horta dib u habeyn in lagu sameeye midda klena dadka in loo sameeyo job description loo sameeyo shaqo meeshuu mm -hmm. kaga aadan yahi positions baa la abuuraa okay. ositionskii markii la abuuro ayaa mogtahy in advertisement la xayeysiiyo

aad aumaadsan yaa wasiirka wasaarada maaliyadda ee xukuumada federaalka ee somala dr cilmi maxamud nuur ayu aha o barnaamijkeena gaarkaan kaga hadlayna gud ahaan arimaha dhaqaalaha dalka iyo horumarintiisabaartnooga ahaa oo su-aalo arimahaas ku saabsan aan barnaamijkeena ku weydiinay isaguna kaga jagira waa naga inta saaxiibadii farsamada ayaa iyanu mahad celinayaa tan intaan barnaamijkaa mid lamid kulmi doono sidaasiyo nabadgeliyo